السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم داوودي القوب كستي يكور كستو أدنى قلا سعطان با قرشيك تي استوديو يها شكالتي في وحي سوق عدية منتي يعني يدين سوق قد بيتر نورر كفيد نمو هادي ربي وقرادة وحي دي ورمي دون تاني قوصق الفلبينا قد بدا نيدين هاينانا وحا كميدا أقسمها قودة وسارة عيارها سومالي لان أيام قلا ده هرقي سكدة فري توبر لحديدة ودانية دا إياك قيب قلك السياسة دا قدوميها قبل كبنادر يسراكيل كلاية يغونا حالي تولك كرمير حوق قال نقشدن كأمان كاكم مري قيبة كميدة دقموين كعاسمة دا مقالة دا مقدشو دولة دا دلك كينيو كهذا شيق للاساها كتاقن دلك السودان ايا وقوب باقضي دين عيضا يسكوها يدلكاسي اني حالك داتيان ووضا هذا القصو دا بالان وهقاك داوضي يالي سوسولا بشوون اكسن وركيو فيتسن أقسمها قود إيه وسارة دا عيارها سومالي لان أيامان تمقالة دا هرقيسة كدا فري تببر لحليل ودانية دا كقيب قلك السياسة دا إيه الديمقراطية دا تببر كاسيو آي كسو قيب قلين ورد كلا دوان بلشيدة سومالي لان أقسمها قود إيه وسارة دا عيارها سومالي لان أيامان تمقالة دا هرقيسة كفري تببر لحليل ودانية دا كقيب قلك السياسة دا إيه الديمقراطية دا تببر كانوا يوصعون دونا مدلا بعشا أي واحا كسو قيب قلي ورورة دا كلا دوان بلشادة سومالي لان وحانا وغورين مدى شاسي كهدلي أقسمها واحدة دالين يرادة إيه وسارة دا عيارها مستفع عيديد وحانا هذا الكيسي كميدها تببر كان oo ku saabsan kor u qaadista ka qaybgalka arrimaha madaniga iyo dimuqraadiyadda oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro 25 dhalinyaro oo ka kala socda ururada magaalada Hargeysa waad ku mahadsan tihiin ka qaybgalkaad ka soo qayb gashay ee time ka sidaad u ilaaliseen tobarkan wuxuu socon doonaa muddo 2 cisha waxaan idigu boorinayaa inaad ka faa'iideysataan oo macallinka aad ka faa'iideystaan labada cisha ee casharadaad qaadanaysaan sidoo kale waxa tababarkaasi furay isla markaana dhalinyarada la dardaarmay agasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Cadiid Yasiin waxana uu yidhi wadaniyadu oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku uu aamino principal oo ahaada mabda oo ahaada wadankiisa inuu jeclaado inuu ku faano waxay macna sameynaysaa marka wadan aan wadankaaga ahayn aad tagto meelaha soo hilaacaya ee Yurub marka aad tagto waxaad dareemaysaa wax wadaniyad leeyahay oo ka maqnayd inay jirtay weliba waxa kugu abuurmaya in aan markii hore kugu jirin wadankaaga wadaniyadii innaga waxay naga dhagabarjaysay oo halkeedii noogu jirtaa qabyaalad wadaniyadda dhabta ah ee reer Soomaaliland ama Soomaali waa qabyaalad marka qabyaaladeenu ka jecelahay even marmar culimadu waxa ay barbar dhigtaa in diintii aynu qabyaalada ka jecelnahay oo maanta haddii qof diinta agtaada ku caayo ama uu ku gafo hadoo qalbiga ka nacayaad eegaysaa oo wadaafaysaa laakiin ninka reerkaaga wax ka sheega haddaanad gacan u geysan horta af laba dhaafmaysid wadaneedu maanta oo kale muhiim bay noo tahay dalkeennii waxa ku socda duulaan u badan cadowga dibadda kaga yimid gobollada bari fursad u helay arrimo yaryaro inaga dhexdeenna oo jiray runtii inaynu ciidankeenna qaranka ee halkaa dhibaatada ku mudanaya ee u mudanaya waddankooda awgood inaynu la dareen noqonno oo inu u hilino inu garab istaagno ayaa aad iyo aad muhiima inagu oo aan walaalaheena kalena ku xadgudbayn ee waddankayna la leh ee maanta
aragtida ka duwan tii Soomaaliland qaatay qarkood iyo naftuuban isugu jira isaga cadawga dibadda weynu si wanaagsan baynu ula dagaalamaynaa laakiin nimanka iyo shacabka reer Sool ee maanta aad mooddo in ay loo suul dhabaaleeyay waxaa habboon inaan ku talax tagin iyaga marka aynu hadlayno ama la difaacayana waa in si dowladnimo ah loo hadlaayo si qabiil in loo hadlo meesha ma qabato marka maanta wadaniyadda aynu doonayna in wax ka ogaano oo maalmihii ay aada aynu u xoojin lahayn cidda xoojinaysaana waa dhallinyarada dadka nabadankiisii laba arrimood ayaa ka hortaagan wadaniyaddii waa mid la yidhaah maxaa iga galay iyo mid la yidhaah maxaa iigu jira anigu hawsha aan ka qayb qaatay maxaa iigu jira waan ka helayaa iyo maxaa iga galay aniga dadku siduu u soo socdo haddaad intiisa yar moosi weydo waa ku qaadayaa haddii ay Soomaaliland Soomaaliland noqon weydo oo ay sharaf iyo dowladnimo yeelan weydo quruxda iyo hannaanka iyo waxbarashada iyo hamiga iyo diidiilada iyo halka aad ku socoto jiri mayso waxaad qaadi doontaa wadal ilaahay kama dhigay aanu soo qaadnay markaanu iskadaryada ka baxnay amaanu dhiganaynay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil kale ayaa xalay Toole waxa ay kormeer ku tageen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyagoo u kuurgelayay xaaladda amniga magaaladaasi Khadra Saxane ayay nala socodsiinaysa qodobkan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale wasiir dowladaha wasaaradda amniga qaranka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed taliye ku xigeenka ciidanka booliska gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa xalay kormeeray degmooyinka dhacdooyinka magaalada Muqdisho ujeedka kormeerkan ayaa ahaa uu kurgelida xaaladda amniga caasimada iyo xoojinta wada shaqeynta laamaha amniga maamulada degmooyinka iyo bulshada waxaana goobaha la kormeeray ka mid ahaa degmooyinka xiga galbeedka magaalada Muqdisho General Sulub oo ka hadlay ujeedada kormeerkan ayaa ciidamada ku booriyay inay si hufan u ilaaliyaan amaanka caasimada magaalada Muqdisho runtii waxaan rajaynaynaa inaad isbeddelka aad muujiseen magaalada Muqdisho laga dareemay inaad sii wadi doontaan in aad kalsoonida shacabka aad kasban doontaan inaan waxaan u sheegnay shacabka uu rumoobi doono shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaan u sheegnay ciidan dharka ma ahaane qalbiyada iyo quluubta ka ahaa maaragtay ciidan booliisa oo naxariisanahay oo naxariistayaal inaad tihiin ciidan u danqanaya bulshada oo ka danqanaya cadawga dhibaatada uu ku hayo inaad ka qabataan oo aad dabar jartaanna maaragtay aad diyaar u tihiin dulminayaasha iyo u ekayaasha ciidanka nimanka dharka ciidanka wata soo dhexgalaya bulshada ku soo dhexdhuumanaya kuwa khawaarijta ee maaragtay dhiigga ummadeenna xalaashaday ku dhex jira iyagana inaad ka soo dhexqaban doontaan runtii horumar weyn baan dareemaynaa kalsooni badanna waan idinku qabnaa waxa la yidhaahdo feejignaanta iyo diyaar garowga saad u diyaarsan tihiin habdhaqanka aad ola dhaqmaysaan bulshada intaba waan bogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool runtii wax weyn ayaa iska bedelay noloshii ay ku jireen saddexdii isbuuc ee aad howlgalka ku jirteen marka annaga oo kaashanayna ciidamada amniga guud ahaan waxaan rajaynaynaa inay magaaladeennu ay nabad noqoto dadkeennu inay maaragtay noolaadaan inaan dilaha iyo xumeeyaha iyo kufsadaha aan ka soo dhex qaban doono inaan dhiigyacabka ku dhex jira shacabka Soomaaliyeed ku dhex dhuumanaya inaan ka soo qaban doono in ay noqon doonto insha allaahu aan maaragtay magaalada Muqdisho nabad kuwii gacmahooda ku suuliya cadowgaana inaan inaga noqon doono ciidankani uu hormuud u noqon doonaan rajaynaynaa haddii aad laydmo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaa ballan inaad dadaalka aad sii wadaan inaad feejignaataan laftii nafihiina iyo maaragtay idinku aad badbaadisaan kow aad ka shaqaysaan sidii aad u xafidi lahaydeen hubka
iyo agabka ciidanka uu leeyahay kadibna aad uga badbaadin lahaydeen kaad idinku gacmaha aad ku wadaan eed cadowga kula dagaalamaysaan shacabkeena soomaaliyeed aad baad u mahadsan tihiin cadowgu wuu fara badan yahay ku dhex jira shacabka ku nool magaalada muqdisho iyo hareeraheeda ee laydiin nigmaday inaad maaragtay aad dabar jartaan keliya maahan khawaarista aynu la dagaalamayno ee dhigicabada maahan waxaa ka mid a nimanka xashiishka ka ganacsada xashiishleyda waxaa ka mid a nimanka kooxaha weerarada la yidhaahdo waxaasoo dhan innagay inoo taal annaga waxaa weeyaan ilaalinta muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa qofku inuu xun yahay cabtooy uu yahay falsafo xunxun uu ku jiro maaha inaan dilo innagu sida cadowga oo kale waa inaan qabanno oon wacyigelinno oo aan u sheegno waxan uu gacanta kula jiro inuu wax xun yahay sidii uu ku noolaan lahaa ee ku badbaadi lahaana aan ka shaqayno cadowgana inagu aan uga xigsan lahayn aad baa u mahadsan tihiin guulaysta waan idinku soo noqnoqon doonaa haddii alleydma waan idin garab taagannahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu idinka rajaynaynaa guul waxaan rajaynaynaa ciidankan akhlaaqda iyo edaabta uu leeyahay ee ummadda soomaaliyeed ay ka maqraati fureen inaynaan maaragtay hoos uga dabcin meeshaas hadda shacabkeennu ay inagu ogyihiin aan hore uga socon. Dowladda dalka Kenya oo ka hadashay qalalaasaha colaadeed ee ka taagan dalka Suudaan, gaar ahaana caasimadda Khartuum, ayaa ugu baaqday dhinacyada isku haya waddankaasi inay xaalka dejiyaan oo ay wadahadal ku soo dabaalaan. Maria Jaamac ayaa inoo eegaysa qodobkanna. Kadib dagaalkii sabtidii shalay ka dhacay dalka Suudaan, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa labada dhinac ku booriyay in xal nabadeed ay ka gaadhaan dagaalka. Waxa uu sheegay inuu madaxda gobolka iyo beesha caalamkaba kala tashanayo in wadahadal iyo dhexdhexaadin la bilaabo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada militariga dalkaasi iyo ciidamo xoogan oo loo yaqaano kuwa gurmadka degdeg ah, taasoo keentay cabsi laga qabo afgembi saddexaad oo afar sano gudahood inuu ka dhaco Suudaan. Dhowr hogaamiye oo kale ayaa soo saaray bayaano ku saabsan dagaalka Suudaan. Waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, xogayaha fluent ee urur goboleedka IGAD, iyo Muuse Faki Maxamed oo ah gudoomiyaha guddiga midowga Afrika. Dhammaantood ayaa waxa ay dalbadeen in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka isla markaana xal nabadeed la gaadho. Laba siyaasi oo ka caanaha dalka Hindiya isla markaana walaala ahaa ayaa si toosa loogu toogtay xilligii ay warbaahinta kula hadlayeen dalkaasi. Dadka dilka geystay ayaa la sheegay inay isu soo ekaysiiyeen warfidiyankii halkaasi ku sugnaa. Mar kale Khadra Saxane ayaa inoo eegaysa qodobkana. Siyaasi hore u dhashay dalka Hindiya oo lagu helay Fal Afduub ayaa si toosa loo toogtay isagoo TV-ga ka hadlaya isaga iyo walaalkii Atiq Axmed oo booliisku gelbinayeen ayaa isagoo la hadlayay rufdiyeenada. Waxaa looga toogtay baastoolad madaxa xilli uu ku sugnaa Barak Yaraj. Kadib markii falku dhacay habeenimadii Sabtida, waxaa si degdeg ah isu soo dhiibay saddex nin oo wariyaal iska soo dhigay kuwaasi oo xabsiga la dhigay. Wiil dhalinyaraa oo dhalay Axmed ayay booliisku toogteen maalmo ka hor. Daraasiin kiisasaha oo ay ku jiraan Afduub, Dil, iyo Baad ayaa la diiwaan geliyey oo ku kacay Atiq Axmed 20 sano ee lasoo dhaafay. Maxkamad maxalliya ayaa isaga iyo laba kale ku xukuntay xabsi daa'im bishii Maarj ee sanadkan. Kadib markii lagu helay kiis Afduub, Axmed ayaa hore u sheegay inay jirto khatar naftiisa uga imanaysa booliiska. Muuqaalka tooska aha ayaa muujinaya Axmed iyo walaalkii Asharaf oo labaduba katiinadaysan, iyagoo saxafiyiinta la hadlayana xilli ay u socdeen baaritaan caafimaad dhanka cisbitaalka daqiiqada ka hor intii aan la toogan. Muuqaalka oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada iyo TV-yada, Axmed ayaa la weydiiyey inuu ka qayb galay aaska walaalkiyeen kale. Eriyadii ugu dambeeyay ee kamaradda uu ka yiri waxay ahaayeen, "Nama ay qaadan ciidanku marka aan tegaynay xabsiga walaalkay." Saddex nin loo looga shakisan yahay inay weerarka geysteen ayaa goobta ku yimid mooto, sida ay booliisku sheegeen. Waxaa kale oo goobta ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada booliiska iyo wariye ka tirsan warbaahinta dalkaasi. Kadib dhacdadii habeenkii Sabtidii, wasiir Yogi ayaa wuxuu amray in maxkamadda lasoo taago xubnihii ku kacay dilka, wuxuuna mamnuucay suimaantinka ballaadhan ee degmooyinka gobolka si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo nabadda. Khubarada ayaa su'aalo badan ka keenay sida nin lagu dili kale warbaahinta iyo booliisku hortooda joogaan. Wahagaag daawadayaal, markana waxaanu idiin haynaa warbixin aanu kaga hadlayna maxaad ka taqaanaa haweenaydii godka ku noolayd 500 ee maalmood, bal hadda haweenayda iyo sirta ku duugana waxay nala socodsiin doontaa Maariya Jaamac.
orodyahanada ciyaarka caalamiga ah ee dalka Spain ayaa ka soo baxday god kadib markii ay 500 oo maalmood ay ku qaadatay god iyadoo aan wax xiriir ah la yeelan bidaadamka taasoo noqon karta rikoorka cusub ee dunka markii Beatrice Filimani ay gashay godka garnada Ruushku kuma uu soo duulin Ukraine dunida waxa ay ku jirtay dhibaatooyinka masiibada ee cudurka COVID-19 waxa ay ka mid ahayd tijaabo ay saynisyahanadu si dhow ula socdeen waxa dunida ay ugu wardambeysay taariikhdu markii ay ahayd bishii November 22-keedii 2020 lama socdo haatan wixii ka dhacay adduunka xilliga kadib ayay tiri kadib markii ay ka soo baxday godka Mrs. Filimani oo ah kotenjir ayaa waxa ay godka gashay iyadoo 84 waxa ay waqtigeeda ku qaadatay god 70 mitir ah iyadoo sameeyneysay jimicsi sawirid iyo xirashada koofidaha dhogorta leh waxa ay haysatay 60 buug iyo kullin tir oo biya ah sida ay sheegeen kooxdeeda taageerta waxa kormeeray koox cilmi nafsi yaqaan ah cilmi baarayaal xeel dheerayaal khabiiro ku takhasusay daraasada godadka laakiin midkoodna khubaradaasi lama u xiriirin muqaal uu duubay TV-ga Isbaanishka ayaa muujinay iyadoo ka soo xadii godka oo markaa dhoola cadeynaysa kahor inta aysan duubin kooxdeeda iyadoo wax yar ka dib hadlaysa waxa ay ku tilmaamtay khibradeeda mid aad u wanaagsan oo la loodin karin waxaan aamusnaa sanad iyo bad qofna lama hadlin laakiin naftayda ayay tiri iyadoo saxafiyuntu ay ku cadaadinayaan faahfaahin dheeraad ah Filimani ayaa miisaankeedu hoos u dhacay iyadoo sheegtay in aanay qubaysan muddo gaaraysa sanad iyo bad gudahaana daawadayaalintaasi ayuu nagaga dhanyahay war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba warka wax idinla socodsiinaysa anagoo Filibiina anagay saaxiibadayba waxaanu idinku dhaafaynaa isma dhaafna iyo rabadaan kariim.